maxaabe jacaylka la sheegaayey masaanba mise ninkan jacaylka hayay ah wuxuu ahay mid habaaran ya sabtoo ah jacayl iyo waxaad ka bixid hodane qiso jacayl ara waa kan keenay idinka ay amartaan intee loo maraa subaxanoo bilaabatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga oo nagulaashiin hodane jaalka adiga daawanaysa waa jaalkeenii adiga barateen hodan online haddana way cusubtahay daawade ku soo dhowo channelkeenna subscribe sar haddaa jeceshay qisooyinka caalamka ka dhaca nooc walba ay noqdaan booskeedii aad joogtaa hoos u daadeg subscribe sar meesha gaduudka taabo geriha ka dhigo gambaleelkan ha iska hilmaamin daawada waa maasan tahay videoga naga like saar like fara badan iska saar frimaano daawade saara likta waa mahadsan tihiin siin share garay family asxaabta la wadaaga si uga mid noqdaan channelkeena thank you asxaabi commentyadiin waxaan ku arga hodane waay reer america nooga xiigsad a reer america idinka ma xiigsay laakiin reer america qisooyinkoogii ayaa never seen never had eh qisooyinka idinka hiilin ooyo ma fahanteen laakiin waa ii simantiin marka channelka way xoreysteen kaale iska soo dhiciya soo dirsada iyo qisooyinka way shaqaystaan qisooyinka ogeedaa soo dirsa kule hodane qisadaasaa rabnaa oo maasantiin laa dheeraya laakiin waa ii simantiin marka really aan serious u hadlo waa ii simantiin hanoo bilaabato qadiyadan waxay ka dhacday ma ana ameerikada jecelo ameerika la raadiyo mise ameerikada ayadaa i jecelo isu raadsata taas daawadaha kasoo jawaabi doono isla ameerikaan joognaa gobolka washington qadiyadana halkaasi ka dhacday qadiyadan waxay dhacday allahu mustacaan 2016 dhammaadkeeda bishii december may bishii november ayaa dhacday qadiyadan waxay ku socotaa wiiliyo gabar wiiliyo gabar ayay ku socotaa inaa idin baro waay sooma inaa barataan wiilka magiciisa waxaa la yidhahdaa alan christopher magiciisa saasay atuurihiina alan christopher alan wuxuu jiray markaasi 19 jir wuxuu ku dhashay kusoo barbaaray isla gobolkaasi washington alan wuxuu wakhti xaadirkaas firiya wakhti xaadirkaas wuxuu kasoo jeeday family dhaqaale ahaan qani ah yacni ilaahay wax siistay laakiin alan ma aysan dhalin oo ma ahan hooyadii iyo aabihiisa saxda ah oo waxay ku qaateen 10 eedhan carabta af soomaali ilmo markaas soo qaadatid ed kursatid liwajhillah aa u kursatid ilmaha saas af soomaali laakiin exactly kelmadaas kelmad u dhiganto ma jirto ani ahaan ma aqaani marka anyway hooyadii iyo aabihii wiilkan yari ma yaqaano haw waxay u aqoon waxay tahay markuu dhashay hooyadii asaga oo adi 2 bil camal jira ayaa waxay geysay daarul aytaamka meesha caruuraha waalidiintoodu qaarna tuuraan qaarna waalidkoogu dhintaan ayagoo yacni homeless ee dhintaan ayaa la geeyaa laakiin ilmaha hooyadii iyo aabihii ayaga oo nool socialka hadduu ka qaato ma geynaayo meesha ilmahaasoo kale lagu hayo ma geeyaan ee meelo kale geelna waa waxay siiyaan familiyaal waa fahanta malayan soo qaada ilmihiiyaa 2 qeyb ah ilmaha haddii hooyadii aabihii laga qaato socialka qaadanayo waxay u geynayaan familiya lacag ku qaadanaya ilmaha oo u noqonaya adi waalid 2aad camal waalid 3aad iskale waalid 2aad xataa ma noqon karaan qaarkood kas waa laga cabdaa anyway laakiin ilmayaasha had tusaalo kale hooyo homeless ee hadday ilmo jidka inta ku dhasho ay dhimato ilmahaasi waxaa la geynaa meeshaas daarul aytaamkaas oo ilmaha lagu xanaaneeyo xanaanada ayaa la geynaa haddii hooyadu ay tiraahdo ilmahan aan mas-uul ma ka noqon karin halkaasoo kalaa la geeya marka wadamada aan ka hadlooya marka wiilkeer alan hooyadii ayadaa iska geysa waxay tiri ilmahan aabihiisa ma aqaani mana kursan kari aduu siday ku wareejisay halkaas ayuu joogay muddo adi sanadii waa bar camal kadib waxaa soo qaateen family christopher familigaana soo qaateen
هوي إيه أبوا أولاد كالإلهي يعني أولاد بإله أولاد دم بإلهي مؤسس السنين كان يا وحي كدكتين إلمو إلمو هودي وكل مجي عودي السين جامعة ده وجرو ديجن إسكولة ده وجرو ديجن جاري وجرو ودني أكون كيسنا وابوحي تربية ده ده مركة مركة إلمو هاي التربيين ين أيا وحي كبدين دلع دلع يعني منع ميع كبدين مركة يعني ما يمل اللي يجرين أنا وحول بأوروبا available هاي هذه ما يعوق سكر في هذا الكود تعلم. ويل كيري وحدي جانا ياه وقت حاضر كاسو بلاو يعني سنة في كوبا هان سال الشيء هاي جامعة واشنطن أيا وحول كدي جانا أيو إن أي تي إنجنيرينج صدقاً أيو كدي جانا ياه أصحاب بدن والله ويل كيري مركا يعني friends بدن والله هاي ويلل يكبد بل يعني الرج يدمر ويلل يكبد أصحابه ولا هاي أو بدن ويل بتر بدن يعني أصحاب بدن الرج يدمر بالسوجران أيو إن فرنس لا هاي كده بحد عضي ويل كاني جبر أيا وحي سبارتين 15 كي لا بد يكون يلحي طبعا كي أي سبارتين جبر أو حالي هذا ما جاي هذا أنا بوي أنا بوي وادت كان إن دايرت إيه دل كاس مراي كان كسوغلا أو إيه كميت هاد إن أنا بوي أبي هاد يهوي ذي ذي حل جبر كله أيالا دلتي كدب وحال إسكو برتين جامعة ده أي إسكو برتين أنا إي ألين ألين وويل كأنا نوا جبدا أوكي كدب أيضا أنا إسكو ده إيه هاين أيضا سجالي تبنجري هاد أصلا سد تد أنا سجالي توبنجري أصلا سجالي توبنجري يعني سكول ده أي هاي اللبضو كده واحد هذاي اللبضة سي إن 15 كي إسبرتين كده هذا هل سنة عمل أيام لوز السعودية جعلة للجلاء حوج سكول جعلة صار للشيء القديم ده هني الشيء سو ده ده حي هاي ويلي جبر يعني سكول رات عمل أي هاي هذا سكول جعلة واللي بقى سأله وسي جعلة كده واحد هذاي إن السجى جبرو كم سيرتو كم سير ما أم سيرتو كازم سيرك على بعد قبل عمر كين حبيب كده نيك جعش هاي أم زوج كده ويأم السيرته ولكن كم كأراسي وحبي قلده صح حبي بدليسا ويأم السيري جرتي ما دام ويل كني أو يه ويل غني إيه أوتيل حق هاس تجاري وبجرو وط قبل عك أول وريجا سو ويأم السيري جرتي مرة البا كده صاحب كين كيس كسكوال وحري صدو لا أنا بس في البنتي مصاري ده لا أنا بس ee dijeedi hindida hata de afin digima aqani laakin ha ee sidan amos amal joji stop ya murk saaxibteen stop kutib joji no kala wadi ani aadiga u berberiye kadi markay u soo laabatay hadana after 1 week bo asaa wuxuu ku yiri goodbye ciao galaya yani ka argosi way kadi dabcan waxaan dhan aad ku wareersantii laakin gadaalan ka fahmi doona way kale tagen after 3 week amal markay si kale maqayeen asaaxiisihi soo galay wuxuu yiri asxaabti markaa dadka asaga asxaabta la ah ayadana asxaabi leeyeen soo waxay qabaan asxaab mushtarak ee mushtarak waxa weyn asxaab ka dhaxeeyso labadooda ayadana asxaabi leeyeen asagana asxaabi leeyeen soo labadii qof hal asxaab ay qabaan way fahanta umaleena tabaan ana markii day uu ku yiri asxaabtoodu sawa u xiisay gabadhii waa tabay baa lagu yiri soodiga adiga uuni ka tag wuxuu yiri waxa uga tagay waxa tahay first ayda igaga horeysay waasa sabtay waa soo cishtay because aniga ma ihi wariininay naay dhigi karto goodbye ciao gacalaya mufanti so that's why uu soo cishtay ka argosi iga ahad kadibna ana goodbye dhahay laakin hadda waaba u xiisooya warkii la qaaday waxa loo geeyay ayada waxa leeyahay ex kaaga saas u dhawayay ayna message u soo dirtay law ani friend iskana dab qumin shidayn ma rufiyamin inta asagu ta waru geeyay ka qaadan inta delivery free delivery anyway waxa ku tiri aniga in hadu ii xisa hata ma kala jecel because aniga nolol cusub aan subsaday life cusub aan subsaday boyfriend cusub ayaan bartay oo hada chapter kaas waagdiye taban wala la soo orday warkii waa loo sheegay saaxiibkeen naftu shalay ma hanay darad how ee aniga ii diidi karta oo badagayay kadib ayadoo saas ah arinku ayaa waxa xaflad ayaa la qabtay xafladaas waxa la qabtay exactly
2019 bishii 7-aad 4-teedii ayaa xaflad qabtay. Waxaa qabtay Alan iyo Anna labadoodii friend ee ka dhaxeeyay wiil kamid asxaabtay wadaagaan mid kamid ah ayaa wuxuu yiri party ayaan gurigeyga inoogu qabanaya. Yimaada. Anna si gooni ah u wacay, Alan oo wiilka ahna si gooni ah u wacay. Labadiiba marka meesha ayay isugu imaanay, laakiin ma aha laba qof oo isla socda laba qof oo de qof walba dacwadii loo soo fidiyay ka jawaabayo weeyaan. Way fantaa jeclahay. Asxaabta marka maalinkaas meesha isugu imaatay, marka laga reebo labadan aktar ee qadiyadeen ku socoto, Alan iyo Anna wiilkii gabadha marka laga reebo 20 qof ayay ahaayeen oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wiilkan marka xafladda qabanaya asagna maal qabeen oo hawda gurigoodu perfect uu yahay oo guri weyn degan villa ah, so asaga ayaa fidiyay martiqaadka. Kadib waa ay yimaadeen, laakiin intay imaanin ka hor laba beri aan dib idin celiyo, labada bisha 7-aad aan idin geeyo. Alan waxa u imaaday ahayd posta alaab oo bosta ka dalbaday ayaa loo keenay. Wuu furay Instagram-kiisa ayuu soo dhigay asaga oo bunduq gacanta saan ugu haayo, oo yacni saan bunduqi u haya kor ayuu ka sawiray. Instagram-kiisa ayuu soo dhigay oo dhahayo, yacni ku korqorayo, Alan wuxuu noqon doonaa mustaqbalka shooterka ugu shidan USA, yacni dadka rasaas tirida dadka ugu cadcad aan kamid noqon doona mustaqbalka. Hooyadii marka wiilkan markay aragtay oo dadkii soo korsadaan kawada, hooyadii soo korsaday way aragtay bastooladan, inuu wiilkeedu bastoolad dalbaday. Way baxday dukaankii uu ka dalbaday, because dukaamada delivery ay qabaan ay u geysa waxay ku tiri naga celiya cishada, wixiina waa laga dida xalwida already wax item la gatay lama celin karo. Hooyadii waxay ahayd alis bastoolada inay qaado ay tuurto ama tirawariya ilmo yaraata hee soco indhaha u gaduudsatay edmaho iskamay waalinkiiska way soo qaaday meesha uu dhigtay ee bastoolada u taalay ayay ugu celisay. Anyway, maalinkii xafladda haddaba soo baxa, maalinkii xafladdan joognaa. Xafladdu waxay bilaabanaysay 9 PM sagaalka habeenimo 3 saac fiidnimo, because raali naqda asxaab waxaa jecel dadka idaawadadhan inay ifahmaan, please raali naqda. Alan wuxuu yimaaday 10:00 habeenimo ama se 10 PM ayuu yimaaday. Anan waxay timaaday 9:50, yacni 10 minute keliya ayay kasoo horeysay saaxiibkeen. Kadib markuu asaga imaanaya already ayada gudaha ayay ku jirtay asxaabtii kale oo duu iska baashaalayay. Wuu soo baxay gaarigiisu kasoo degtay xafladii ayuu soo galay. Aanu dadkii kale u salaamay, aanu rabay inuu salaamo adu way ka yara jeestay camala, tusaale kale qofku u soo socdo ood iska sii jeesatay, of course waa dahayla helin oo afcadu waayo. Anyway, saaxiibkeen markuu arkay inay asxaabtii kale la wada fiiriyay oo dee adu mowqif yar adag ay gelisay, wuu iska baxay. Buska baxay wuxuu ku laabtay gaarigiisa, isla markiiba wuxuu galay Google searching-ka, wuxuuna geliyay ciyaarka bunduqyadan la gatay bastooladuhuba nambaray leeyihiin, nambarkeeduu geliyay sida loogu shuudi karo. Shuudinta caadiga wuu bartay, laakiin malaha hab loo isticmaalaa jirtay in xabadaha la geliyo iyo waxyaaba saas adu waxaan fahmayna ma ahan, ilaahayna nooma kasto bastoolad waxaan ku qaadano. Anyway, ayuu geliyay Google-ku ka search garay. Kadib bunduqa uu dalbaday waxaa la socotay 30 xabadood oo rasaas ah. Rasaastii uu cabaystay wax yar uu joogay, intii uu joogay iyo intii uu gudaha ku jiro dadka salaamay already waxaa la gaaray ahayd midnight 12:00 habeenimo ayay saacaddu isku taagneen xawaarihi. Kadib wuxuu sameeyey iridii oo caadi ahayd kamuusan gala, wuxuu go'aamiyey iridda gadaal inuu guriga kasoo gado, because guriga iridda gadaal waxay ahayd garaajka. Garaajka markaad soo dhex martid, haddana waxaad sii dhex maraysaa jikada, saasaad guriga aad ku galaysaa. Wiilkan marka guriga uu yaqaanay, because wiilka xafladda sameeyey best friend-kiisa waa, soo gurigooda ugu yaqaanay meelaha laga galay waxaas. Kadib waxaa dhacday saaxiibkeen asagoo dhuqluqsanay, dhuqluqsi ma taqaanaan, dhuqluqs hadaan aqoonin, qofku marka asoo isgaabinaya ama dhuumanaya uu talaabada tartiib tartiib u qaado dhuqluqsi, aqaan maxaa la dhuqluqsanaysa, hadii lagu dhaxo weeyaan
qofka markuu talaabada ay ruqadab geesa iska fiirindiday in la arko waa soo aniga erigaas oo aqaan madama lahjaday kala duwan ta qaybta commentiga noo wareeg waxa uu taqaanid exactly waxaan ku tilmaamay aan dhugdhugsi oo aqaan almuhiim soo dhugdhugsanaya ayaa waxa arkay wiil saaxiibkii ah yaquub leeyahay sawirkiisa aan u jeedan uu ku qabtay bastooladii saaxiibkii wuxuu ku riistay tartiib tartiib lama laga waalinay saddex xabo ayaa lagu taabtay saaxiibkii halkaas kiima looga tagay laba wiil oo kale ayaa haddana ayagana lagu dhuftay xabado labadaas waxa la kala yiraahdaa wiil iyo alex ayaa la yiraahdaa labada kale saddex qof haddana naga haysana waa meeshii ama meel looga qaadi doona wuu baxay wuxuu galay garaajka wuu sii dhexmaray wuxuu ku dhacay jikadii jikada markaas aana maadareyaalo geedkan qiiqiiqiiq u sameeyaha dad af soomaali dad ah aska amuso allahumma inni saakit okay jikadii ayuu ku dhacay alan jikadii ayaa jooga waxaa joogta saaxiibtii aana oo biyo cabaysay keligeedina jikada ku jirtay waa lagu qabtay saddex xabadood hal intay kaga dhacday isha midigta halna inta adidaanka halna dhuunta ayay ka gashay halkii ayaa ayadana meydkeeda laga qaadi doona meeqaan marayna afar kadib markii xabadii ka dhacday asxaabtii kale way maqleen mugta waa la kala yaacay mid sariir hoos gala mid armaajo gala mid musqul isku soo xira intaba markaas waxay wacayaan booliska ayay wacanayeen ahayd anyway salootadii uu galay laba qof oo arkay labadiina oo mid inta garabka xabadka maa garabka ayuu ku aaday bastooladii mid lowga ama jilibka kaga aaday adi dadkii wuu dhaawacay wiilkii xaflada lahaa ee best frankiis ahaa ee u wacayna asna waxaa laga saaray halkaas chestiga inta xabadka oo ada wadnaha korkiisa laakiin wuu badbaaday ayadoo saas ah xabadihii ayaa ka dhammaatay xabadihii markay ka dhammaatay wuu soo baxay gaarigiisuu qaatay wuu baxsaday waxaana laga soo qaaban doonaa meel guriga saaxiibkii u jirta 100 kilometer sidee lagu soo qabtay waa hodan dadkii booliska wacayna waxay siiyeen saddexdiisa magac full information kasa taargada gaarigiisa la helay telefoonkiisaba lagala socday locationka asaga wuxuu isdhahay baxso gaari leela soo horjoojiyo marka idin dhahayo marar badan asxaabay telefoonadeenu waa ilaala aanna loo dirsanin ku xisaabtama so haduu telefoonka demin lahaa waxyar difficulty ahaanle laakiin telefoonka u daarnaa soo locationkaaga lagala socon halkiiyaa laga soo qabtay almuhim maxkamadiisu waxay bilaabatay ee 12-kii January 2017 ayay bilaabatay maxkamada kadib waxaa dhacday marka maxkamadii markay bilaabatay inuu inkuru yiraahdo waxaan dhan by mistake accident ayay ahayd ee ma ahan waxaan ugu talagalay of course hooyadii looyaraa loo qabtay intaasoo lacaga la siinayo dabcan looyaradii waxay ku dadaaleen inay u bandhigaan mase ay ka dhaadhiciyaan qaadiga inuu wiilkan yari mentally uu xanuunsan yahay uu yahay qabo depression laakiin waa laga diiday warkaasi waa u socon weyday marna lawyerka wuxuu kusoo kala firiyay ninkii dukaanka onlineka lagaga dalbaday wuxuu yidhi wiilkan yari asagoo 19 jir oo da'dii america loogu talagalay dadka in bastooladaha looga gado inuu gaaray asoo og waayo uga gado wuxuu rabaa malaada in dukaanka loo soo qabto loo xiruu rabay anyway maxkamaddu waxay socotay ku dhawaad 4 bilood camal ayay socotay bishii 5-aad 17-deedii qaadigu wuxuu ku xukumiyey jeel abadi ah noloshiisa inta ka dhiman rafcan xataa inuu qaato looma ogola salaamaad min kulli aafaa dabcan dil ayaa lagu xukumin lahaa ee waxaa loo soo dhigay opportunity waxaa lagu yidhi mad qaranaysaa inaad adiga tahay weliba apologize ma ka bixinaysaa ha haday tahay dil ma lagugu xukumin doona waxaa lagugu xukumin doonaa waxaan ku dhihi lahaay jail for life laakiin haddii aad qaran wadoosaan u madax adkaatid of course cerbadaadoo ku sugaysaa kadib oo qirtay dabcan faamiliyadiina wuxuu yidhi wuu apologize iga raali naqda qaladaan suubi intaan ka baxay maxay laakiin dabcan de orere qofkaygu waan waana apologizekaaga maxaan ku falaayaa waaye anyway sidii ayaa jeel abadi loogu xukumiyey 18-kii faamiligii yacquub wiilkii kowga la dilaayay miskiinka ahaa faamiligiisii ayaa faamiliga wiilkan alan way dacweyn waxay yiraahdeen wiilkan ayagaa mas-uulka ahaa ayagaa maxay ahaa laakiin dabcan way u meelmari wada because alan markuu dembiga galay 18 jir wuu ka weynaabay ahayd ilmaagareyaalo qadiyadiin maanta inta ayay ku egtahay ahope ina qadiyadu idin cajabisay
هوب هذا عجب السي يقول لي رجلي لايك إن النشر قريسان سبسكرايب هدا سارينا سارة إنتا كل ما أنا ولا شيء هذا الحين كي جت جاية في أمان الله.